horta ra'iisul wasaaraha la soo dhaariyey ilaahay subxaanahu watacala horta waxaan uga baryaa xilkan inuu ilaahay la garab galo, lana waxaa ku xeeran 500 oo qofood oo mid walbaaba uu xildoon yahay, mid walbaaba backgroundkiisa dambe haddii la fiiriyo taariikhdiisa ama ay mugdi tahay ama ay iftiin tahay. Horta marka hore waxaan ra'iisul wasaarahan soo dhowow xilka horta allah kula garab galo, magaaladan iyo dowladnimadan qaabka laga soo marana dewaanin siyaasadda ku soo jirayo ilaa iyo jubbaland kasoo shaqeeyo maamul goboleedkii jubbaland doorashada madaxweynaha xataa ka ahaa gudoomiye, wasiirada hadda uu laamin karo ama maxaa la gudboon, waxaa la gudboon la tashiyo fara badan, waxaa la gudboon degdeg la-aan, waxaa la gudboon in nin walbaaba wax ka imaan karo uu iska barto damaanadiisa, damaanad la-aantiisa cidda u keentay la tashiyo badanaa la gudboon. Maadaama dee hadda waa dareemi kartaa hadda Puntland iyadoo aan ra'iisul wasaareeba hal maalin uu ilaasan yahay marka aniga ra'iisul wasaaraha waxaan kula talin lahaa dadka hadda agta ka fadhiyo tiim badan oo waxaan arkayay dowladihii hore ka mid ahaa oo wada xildoon ah, qasabna ma aha nin baarlamaantariya in wasiir laga dhigay, qasab ma aha. Waxaa bannaan dad badan oo akhlaaq leh oo diin leh oo aqoon leh oo shahaadooyin kala duwan wato oo dalka wax usoo qabto wasiir mudanaa jiro. Marka anigu waxaan qaababa fakar ah inaan baarlamaanka hadda jiro wasiirada lagu yareeyaba oo aan xoogga laga keenin baarlamaanka wasiirada cusub, inaan laga keenin haa, sababtoo ah keligood dalka ma leh. Hadda madaxweyne Farmaajo waxa uu ku tegay dee jamaahiir isku tagto darteedu ku tega maahane baarlamaan keliya ma kala dirin. Anigu waxaan qabaa in ra'iisul wasaaraha cusub dadka uu ku darsanaa golaha wasiirada inaysan baarlamaan keliya isku jirin. Maya, ma waxaad qabtaa xoogga inuu baarlamaanka yimaado laakiin banaanka qayb ka mid ah banaanka dad aan baarlamaan ahayn xoog inuu banaanka yimaado qabtaa? Maya, maya, dad aan baarlamaanka ahayn waa in lagu soo daraa, sidaasaan aniga aaminsanahay, oo tacliin iyo aqoon lagu doortay iyo waxqabad. Miisaanka labada dhinac kee jeceshahaad leedahay inuu badiyo? Inuu badiyo gudaha baarlamaanka mise banaanka? Maya, horta baarlamaanka dad badan oo sharaf badanaa ku jiro, dad badan oo aan wax matalaada ku imaanna waa ku jiraan. Marka anigu waxaan qabaa in la isku baalansi gareeyo labada dhinacba, labada dhinacba. Waxaad ogtahay arrimaha waaweyn ee hadda yaalla waxaa ka mid a saluuga durbaba ka imaanaya Puntland, iyadoo aad ogtahay in Puntland madaxweynaheeda ugu tartamay xilka madaxweynaha uu waayey, xilkii ra'iisul wasaarahana ay waayeen. Maxay kula tahay arrintan? Horta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani waa soo dhoweynaya, nin dowladnimadan cusub abaal ku leh oo taariikh ku leh waay. Madaxweynihii waqtigiisa u dhammaadana mararka qaarkood faradduceyna ahayd in lala wada jihaado ama xilka uu banneeyo, maadaama qaladaad dastuuriya, qaladaad caburin ah, qaladaad maamul goboleedyada uu jiro. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dani nin abaal ku leh waa dowladnimadan, laakiin macnaheeda ma aha ra'iisul wasaaraha maxaana la ii dhaafiyey ama nin reer Puntland loo siin waayey, macnaheedi ma aha. Anigu madaxweynaha waxaa la sheegsheegaya, waxaan qabaa Saciid Cabdulaahi Dani inuusan nin waxaas laga sheegaa aysa dhab ahayn, nin Soomaaliya wax ka og, dowladnimada wax ka og. Xasan Sheekh Maxamuudna dabcan heshiisay ku ahaayeen in ra'iisul wasaare Xamse la keeno. Marka saluugga adigu inaanu jirnay kula tahay maya, aniga waxaan aaminsanahay walaalaheen reer Puntland isku hadafaan nahay, isku afkaaraan nahay, wax midiyaha laga sheegaya wax wada jira ma ahan. Ra'iisul wasaaraha la keenana waa walaalkood, annana walaalaheen waaye, dowladnimadaana deeqdo. Madaxweynaha Soomaaliya dhowaan wuxuu booqasho ku tegay Imaaraadka. Dad badan waxay aaminsan yihiin in dowladdan cusub ay Imaaraadka soo dhaweysanayso dowladda Khadar oo gacsaar lahayd dowladdii horena ay fogeynayso. Waad ogtahay dana badan ayaana isaga xiran adduunyada. Adigu ma waxaad qabtaa in iminka Khadar lagu bedelo Imaaraadka mise labada dhinac in laisku wado? Horta madaxweynaha hadda xilka hayo nin khibrad leh oo xilka intuusan qaban 2 sano bannaanka isku soo diyaarinayeen, 4 sano iyo dhowr biloodna uu xilka hayay, 5 sanana bannaanka uu ka joogay, qaladaadka la galay iyo waxa dhacay iyo dadkiisa iyo dowladnimada iyo dastuurka waxay ku dhacay nin og waay. Lama raba inaan annaga gees orodno oo waa waray alasaydi aan qayrinno. Imaaraadka danaha Soomaaliya haddaan ka dhex fiirsanno in lala heshiiyo oon walaalo noqonno laabaas, wax dhibo aan uga jeedo male. Hal qalad haddii lagu helana dee madaxweynaha isagaa ma yeeleen? Hadduu yeelana shacbiyad annagaa soo taagan oo yeeleen ba Khadarna in bedelkeedii la fogeeyey Imaaraadka lasoo dhaweysto kulligood in la wadaan qabaa anaga kulligood maanta in la wado. Arrintii astaantii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahayd Soomaali heshiis dunida heshiis la'ah, Qadaraan rabnaa, Imaaraadaan rabnaa, qof kastaan rabnaa. Anigu waxaan aaminsanahay Imaaraadku hadday na wanaajiyaanna waa wanaajinana, haddaysana wanaajinna dad quursi qaadanaya ma ahin. Marka adu marnana ma qabtay in wadana lasoo dhaweysto? Ma jirto. Aniga dadkan media ka qaylinayo dowladdii hore taageerayaashu ahay media lacagta lagu siin jiraa waxay aaminsan yihiin dalkii Imaaraada loo gacan geliyay, Kenya loo gacan geliyay, waxaas ma jiraan. Adduunku waa la noolaanaynaa, waa la shaqaysanaynaa, maslaxadeenaan ka fiirsanaynaa. Arrinta Kenya
waad ogtahay mar kasta caqabada xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya uu taagan yahay oo arrimo waaweyn ayuu salka ku hayaa oo muranka xuduudaha oo kiiskii badda oo Soomaaliya loo xukumay ay qayb ka tahay. Haddana waxaa dabcan wararka soo baxay sheegayaan in Kenya ay aada u danaynayso in dib loo soo celiyo qaadkay u soo dhoofin jirtay Soomaaliya ee inta badanna laysla aqbalay. Maxay taas leedahay inay Soomaaliya kaga bedelato Kenya? caqabadana markasta soo laalaabatana maxay salkaysaa? Horta Kenya waa dal aan daris nahay, sideedana waxaa la rabaa in cadaaladda laga abaaro wax kasta oo wada hadala. Kenya aniga waxaan qabaa qaadkeeda hadduu soo laabanayo saddex arrimood. Kow, horta waa in looga bedeshaa kalluun iyo waxyaalaha dalaga ee dalkeena ka soo baxo. Labo, madaxweynaha waxaan kula talinayaa dadka golaha wasiirada imaan doona ku jiro ama baarlamaanka ku jiro ee danaynaya arrimaha qaadka in bataatama madaxweynaha uu iska fogeeyo. Dad Soomaaliya oo ganacsataa ayaa qaadkan 4 sano 7 sano ka shaqeynaya, ayagii in loo daayo ay ka wada faa'iidaystaan laguna kontroolo wixii qaadka aan ku bedelan laheenna dee laga wada hadlo, weliba guddi uu madaxweynaha u saaraan qabaa. Laakiin in yaroo ku dhow inay wax u hoosgeliyaan fashilkii waagi hore waayo, taas asnaha ka digtoonaado. Annana insha allahu tacaala talan ku siinaynaa Kenya. Qaadka waxaan uga bedelanaa inay duqoynta dadkeena ka dhaafto. Qaadka waxaan uga bedelanaa inaan kalluun iyo waxa dalkana ka soo baxo aan siino. Ma aha in qaad sunad keliya intana siiso aan anagu lacagtiyo cadaana direyno. Waxbaan uga bedelanaynaa, wax walbana waa laga hortaga. Dalkuna dee madaxweynu leeyahay aan ka warsugno. Waxaad ogtahay in muddo ku dhow 2 sano dalka uu ra-iisul wasaare ka ahaa Maxamed Xuseen Roobeel oo hadda waqtigiisu soo dhammaado xafiiska ka tegay. Maxaa lagu xusuusan karaa walaahi niyo Maxamed Xuseen Roble waxaa lagu xasuusan karaa doorasho cadaalad ah waddanka ka dhacdo, laakiin aan la fudayna annaga. Tusaale ahaan, mar allaale iyo markii ay madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday iyo Fahad Yaasiin ay go'aan ka gaaraan oo ay cariiri geliyaan, isla markiiba dad garab u ah, hiil u ah siyaasadda iyo toosinteeda iyo awood ciidan iyo wax walba hiil u ahaan ahayn, guud ahaan wuxuu ku ammaanayaa asaga shaqsiyan in waddanka uu doorasho uu geliyey. Waad la socotaa halis inteeda lahan ka badbaadna. Eedaha loo jeedinayaa isaga qudhiis? Eedaha loo jeedinayo dee waa bini'aadan. Eedaha loo jeedinayo hadda waxaad ka wadaa, waxaan u fahmay eedii Fahd Yaasiin ama professorkeenni in Ingiriis aan u fahmay, laban ku salayn karaa. Fahd Yaasiin dee waa nin iska hadlay oo xilkiisa la dhaafiyey, awood xaquna u leeyahay inuu iska hadlo. Ducidda dhegeysanaysa waqti ku dhuminaysa ayada u taalla. Shaqaa noo taal, abaaraa noo yaal, duulinimaa noo taal. In Fahd aan warkiisa lasoo qaada ma qabo. Professor Ingiriis saaxiibkay inaan ku fogaado ma rabo. Laakiin waxaad moodaa in salaadii ugu dambeysay oo taxiyaadka oo dadkii ka bayray ama quraacdii uu yiri farmaajaan la soo cunay uu halkaas xoogaa wax xasaasiyad ka soo qaaday. Nin Professor Cabdiwahaab la dhaho yiri cadeymaan haystaa, haddana inuu yiraa garaan u galaa. Dee professorka waxa uu noo akhrin jiray iyo buwaagtii Oxford wuxuu u sheegi jiray, aada moodaa in professorkii hore iyo professorkan ay isdilayaan. Waxaan qabaa eedaas ra-iisul wasaaraha loo soo jeediyay, bataatanba waxba kama jirto. Ra-iisul wasaaraha abaaluu nagu leeyahay, karaamuu nagu leeyahay, waa nin soo shaqeeyey, waa nin maanta Ilaahay baan ku dhaartay khatar naga badbaadiyey. Gudoomiyaha baarlamaanka hore war la socotaa in extension ay saxiixeen, baarlamaan badan ay ku raaceen. Marka ra-iisul wasaaraha ani waxaan aaminsanahay meelaha lagu maamuuso ha lagu sharfo, qasriga ugu fiican oo uu astaahilo iyo security ha la siiyo. Annana waa garab taaganaa waqti walba hadduu xilka hayay iyo hadduu ka degay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo taas sheegtay waa aragnimo u leh dowladnimada dalka. Hadda waxaa horyaalla howlo waaweyn oo muhiim dalka u ah 4 sano ee mudaxweynadkiisa. Ma is leedahay baahiyaha iyo waxa ay ka filayaan dadka shacabka Soomaaliyeed uu ka dhameyn karaa? Hortaniyo madaxweynaha nin khibrad badan ku filan waay, sababtoo ah intuusan madaxweynihii hore noqon 2 sano diyaarin bannaanka ayay ku jireen, 4 sano iyo bilo xilkuu joogay, 5 sano bannaanku ka joogay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo qaladoo ka dhaco lama dhihi karo kama uu ahaa, sababtoo ah nin khibrad ku filan leh waay. Sababta uu ra-iisul wasaaraha u daahiyey waxaad dareemaysaa inuu latashiyo badan sameeyey. Ra-iisul wasaaraha meesha uu u wiciyey waxaad dareemaysaa in halkaas ay cadaalad ahayd. Midna waa ugu garaabayaayo 5 kun oo siyaasiyiin ahoo mid walbaaba u baasaboor diblomaasiya iyo dhul iyo wasiir iyo safiir rabaa horta ku xariiro oo allaha u fududeeyo. Laakiin waxaan aaminsanahay 100% in uu waxyaalaha horyaalla ka soo dhammaanayo, annagana waa ku garab siinaynaa, sababtoo ah 6 sano oo dhagala-aana iyo 6 sano oo irid kasta inaga go'doonsaneed oo dadkayaga dhaawaca xataa aan awood loo waayo in baabuurka dhagaxa uu soo gudbaan soo marnay.
إردها مدحونا وحن كل طلنا يا ده إنه فرضت قوى سياسيين ما ها إن كقارع قوى إن كهر كهر رئيسنا ما حزب يسا يقوى يدونا إن قاتان كراستي ومهم سنة أو قلها وزير ده قيب مهم قاتان أدو أرتا أرتا مدحونا إن أسيقو كل أو كل سوني هادو حلك أوليبتو ده وحا واي وحا كما حالا بايانا أفهمي واي سياسة دان وحكا لان هاي مضحان سوء هين كاران مركي المنشا الإرادة من رايمر كل أول ران قوب جوق هين وكدم غنيني أفر لا تنسى عريسك أوبريريني دور النمدا إنا نكمل نغن أنا قابا واربنا لكن إنت ويغان وكو كل سوني إنو وحو ليبو لا باس وحا ليبو كم جران وقد نبين حج كسانة كان يسبدل أيها كوراي أو تردي اللي سينجري سوماليا تراد وغو حسيس أيها اللي سي أو دوني دورنا أيها نارتا سامي سيمركي دوني دا سعودي أيها رئيس دادك إيماني عباشا يا ميلا قارك إيمانيس دادك قاري تغي حج كهدا يانو حال الشيء قاركو ديناني هلين أذيك يوبه ناين أرنتا محاد كوكت يا هورتا وما سنتها موضوع حج كهورتا دوني دا ملايين حج نجرت السنة كان هل مليون وسديت بغلو كونير بنانك هكا حجين ومبهرت حجينيس وسارة عدالة وليس بضن ايا كويمت وزارة الدين تي وقافت قاب الله قاب كي اوغو حبونا او انيق عيس ليه كري و اي ما ريسي كو ما ريسي سو مالي دان والله سوحتا عدالة الرؤي ومورن كامرنا معدو واي نمان بضن علماء ايا كهر لاي بدلك ايا كهر لاي في النظر الما يركا تيك توك اكو هيستو ابارها انوحا نامسان اي سو مالي دو كامرنا مع تمورن وسارد الدينتي أوقافته عقابات والبا ننك الدولة دا أما ننك الشعبية دا أما ننك حفيسية دا معناها لو قيبينا هكتما دا وزير كان أنا وحانا عميسان هاي السيدة وغم معقول صن أي أوقيبين أي أوقيبين إيه دا مارك اللو جيدين أيو حلل هاي إيه دا اللو جيدين أيو دي إلا يوم الدين إيه دا مرنا مانيسو سو مالي وحا وحا دا كوبيا دا أوكي انتوال غمر مايا لكن وحان عميسان هاي إنو مقايماتكي بساسكي إربورد إيكا دقايين انتو اي طبعا ما شركتها اسكال او غار لو لكن استغ قيمتي واحد قطه وزارته سي صحه او قيس شو صح لحدا يجديد شركه ترتنتي انت لا قدي عيد اسك بدل ولا حاجه قدرن وسير كستا نين كستو مدح حج ربا ما انا او مره انا وحان قبا انت قدنا الهي با حج كلا جينا انت هشنا حكو تاكو تو كشان قبا وي ادو ما تن هي كاسي وحو ها حسن عبدي قولد او كميدا مشرحين تي اسوسو تاكت هلك مدحتنمدا دلكا isla markaana qayb ka sidoo kale siyaasiyintii isbeddel doonka oo barnaamijka dabagalka wararka iga la qayb galay